ninkii magacaas ma tiri garabkiisa waa taagnaanayna fatixada habeenka hooyadee foolanays afartii saliig nebi ha la saaraa la yidhi markay faatixa ku dhashaa faatixa ma dhibto afar jir markaa ahayne xaafid qur-aan ahay markaa tusbax faatixa looma qaato ee saliga nebigaa loo qaataa sala allahu calayhi wasalam nebigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa alla ha yeelo ilaahi subxaana watacaala maanta waxaa ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo kalaamka allana hay ma noqdo dadkii tusbiixaas iyo maarata faatixada hay ka dhigaayo waa kalaamka alle marka aan yarnahnay annaga waxaa nagula abaabiyaa inaan dugsi aadno xaafid qur-aan aan naqano mafahanti marka guulaa rajaynaynaa galabta calanka quruxda badan leh maanta waxaad u baxaysaan dabcan taageerayaal idinka fahan badan waad ogtahay hadday idinka badiyaan in magaalada laydinku haysan doonin bal ka waran ma laga yaaba adoo ooyeyeena garoonka ka baxda maanta aanu midaa ku leh guul iyo guuldar waxaa sports waay sports ninka uu ooynaayo hooyaday maa dhimataani wiil maa iga dhitay wiilashii dheelaa maa iga dhiteen ana markee nafiga go waa laga yaabaa inaan beer jilco oo markaas qalbigaaga inuu kushuuco ma celin kartid laakiin nafiga ma goyno guulaa rajaynaa boqolkiiba boqol mana ooyn doono garoonkani guul iyo guuldarba waa u yimid aniga mas leedahay waxaa la geenayaa cadalle iyo jawhar iyo dhulkii hirshabeella la geenayaa boqolkiiba boqol waa aaminsanah garabta halkaana ku muufaysanaysaan dabcan halkaana ku muufaysanana weligeenna ku muufaysan jirnaba garoonka aan ujeed markii lidhisaayo nimanka dhisaayo muufaa qurax looga dhigaa ninaan muufaysan shaqadaa ma qaba karyaba muufada idinka muufada aragtay waxa laga sameeya mataqaani waa la beeraa waa dalag la beero waa galley saddex bilood ay qaadataa bislaashadeeda koobka waa la qaadayaa waxaa la geenayaa hir shabeelle shabeellada dhexe iyo hiiraan waxaa lagu soo abuurayaa bariis abuuraa sisin waxaa lagu soo abuuraa masago galley waxaa lagu soo abuuraa waxaa lagu soo abuuraa digir waxaa lagu soo abuuraa qaracta waa lagu soo abuuraa moosa lagu soo abuuraa cambe liradaan bisbaas nyaanyo mafahanti marka waxaan leeyahay guulii gobonnimo wiilashayna garabkiinan taaganahnay weligeenna waa taagnaan jirnay inta nolosheena ka dhimanna ninkii magacaas ma tiri garabkiisa waa taagnaanaynaa abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.